wararka laga helay dalka Suudaan ayaa sheegaya in saaka aroortii hore uu dalkaasi ka dhacay isku day Afganbi hase yeeshee uu Afganbigaasi markii dambe fashilmay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Suudaan ayaa sheegtay in uu dalkooda ka dhacay Afganbi dhicisoobay koox ka tirsan militariga Suudaan ayaa lagu soo warramaya in ay isku dayeen in ay Afganbi kula wareegaan talada dalkaasi balse markii dambe ay ku guuldaraysteen iyagoo qaarkood xabsiga loo taxaabay wararka ayaa intaasi ku sii daraya in masuuliyiin haatan ka tirsan dawladda ka talisa Suudaan ay qayb ka ahaayeen Afganbigaasi dhicisoobay qoraal kooban oo ay dawladdu ka soo saartay dhacdadaasi ayaa waxaa dadka reer Suudaan loogu baaqay in ay isku soo baxsameeyaan si ay uga difaacaan dalkooda kooxda iskudaygaasi sameeyay waxaa fashilmay iskuday Afganbi dadku waa inay ka hortagaan arrintaasi ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay xukuumadda Suudaan dhinaca kale golaha haya talada dalka Suudaan ee TSC ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen ciidamada sameeyay iskudayga Afganbi ayna haatan gacanta ku hayaan talada dalkaasi dawladda ayaa sidoo kale shaacisay inay xidheen ku dhawaad 40 sargaal oo la sheegay inay hormuud u ahaayeen Afganbiga dhicisoobay kuwaasi oo isku dayay inay marka hore beegsadaan xarumaha taliska ciidamada ee dalka Suudaan idaacadda iyo telefishinka dawladda ee dalkaasi xaaladda ayaa wali aad u kacsan waxaana qaybo badan oo ka mid ah Suudaan lagu arkaya ciidamo aad u tiro badan oo lagu soo daadiyay wadooyinka waaweyn ee dalkaasi Afganbiga ayaa ku soo noqnoqda Suudaan waxaana ugu dambeeyay Afganbigii xukunka lagaga tuuray madaxweynihii hore Umar Xasan al-Bashiir 12 Abriil ee sanadkii 2019 kaasi oo isaga laftiisa xilka ku qabsaday Afganbi uu ku sameeyay xukuumaddii Saadaq al-Mahdi sanadkii 1989 wararka kalena waxaa ka mid ah Mahdi Guuleed iyo Cabdi xaashi oo soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi xaashi ayaa shaaciyay liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka gudoomay labada mas'uul liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare kuwaasi oo tiradoodu dhan tahay 24 musharax musharaxiinta ay soo gudbiyeen Mahdi Guuleed iyo Cabdi xaashi ayaa waxay u tartami doonaan 12 kursi aqalka sare kuwaasi oo ay leeyihiin gobolada waqooyi ee Somaliland 10 ka mid ah kuraastaasi waxaa ku tartami doona 2 ilaa 3 musharax halka kursiga koowaad uu musharax u yahay oo kaliya ta gudoomiyaha aqalka sare ee iminka Cabdi xaashi Cabdilaahi arrintan ayaa imanaysa kadib markii ra'iisul wasaaruhu uu dhowr jeer ka dalbaday inay si degdeg ah u soo gudbiyaan liiska musharaxiinta kuraasta Somaliland si loo dhamaystiro doorashada aqalka sare liiska 24 musharax ay soo saareen Mahdi Guuleed iyo Cabdi xaashi ayaa u tartami doona 12 kursi iyadoo kursiga koowaad loo xidhay Cabdi xaashi halka 2 kursina loo xidhay dumarka taasi oo ka dhigan in kursiga koowaad aan lagu la tartami doonin Cabdi xaashi Mahdi Guuleed oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay sidii ay ku soo xuleen liiska musharaxiinta ay soo saareen waxaanu marnay wado dheer oo aan ku kala xuleynay tartamayaal fara badan anagoo shuruudihii dastuuriga ahaa iyo kuwii habraacyada ku qornaaba la eegnay kuna hubinay kuna jeegaraynay waxa kala iyadana noo gabagaba ah aan soo gabagabaynay ergadii 23 oday dhaqameed iyo 23 ergay oo noqonaya baarlamaanka Soomaaliland ee dooran doona murashaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Soomaaliland waxaan u hambalyeeynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble doorka shariifka ah ee runtii iyo isxilqaamida iyo mas'uuliyadda uu ka qaatay in ay hore u socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliland oo maanta aynu halkan ku shaacinayno musharaxiinta aqalka sare ee risaaruhuna nala hubiyay ee noo baarigay noogu duceeyay mar walba ra'iisul wasaare taageeradaada waa u baahannahay iyo garab istaagaaga waanad ku mahadsantahay runtii mar walba sida aad noola berber taagan tahay in shaqadaasi ay hore u dhaqaaqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo liiska ka gudoomay labada mas'uul ayaa faahfaahin ka bixiyay sida uu u arko xubnaha musharaxiinta Soomaaliland oo in muddo lagu muransanaa shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo maanta waa maalin taariikh ah gaar ahaan aniga taariikh gooni ii leh maanta waxaa halkan ku qaabilay gudoomiyaha Cabdi xaashi iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka Mahdi oo maanta halkan ii keenay liiskii aqalka sare ee Somaliland ee gobolada waqooyi alhamdulillah muddo dheer halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexda iyadaba maanta alhamdulillah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga oo hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina hawshan musharaxiinta taagan aqalka sare ee Somaliland waxaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala uga bariyaa inuu noo soo gabagabowdo horraanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho mahdi guuleed iyo Cabdi xaashi oo hore isugu maandhaafsanaa maamulka kuraasta Somaliland muddaanu yani arintan wadnay oo khilaaf naga dhex jiray alhamdulillah rabbil alamin waanu dhamaynay kaas war anagu hadda badan oon ku darayaa ma jiro intii uu yiri ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay oo ay tahay sidaa uu sheegay ayaan kula midaysanahay ayaa xilligan si wada jira u wada habsami u socodka doorashadaasi waxaanay arintani soo afmeeri doontaa doorashada aqalka sare oo maamulada badankoodu ay soo gabagabeeyeen dalka Kanadana xisbiga Labour-ka ee Justin Trudeau ayaa si dirqi ah ugu guuleystay doorashadii Kanada laakiin wuxuu ku guuldareystay inuu helo aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi waa markii saddexaad ee uu Mr Trudeau ku guuleystay doorashada heer federaal iyadoo ay dadka dhaleeceeya sheegayaan in codbixintu ay ahayd waqti lumis tirada kuraasta baarlamaanka ee xisbiga Labour-ka ayaa la saadaalinaya inuu ku guuleystay 158 kursi iyadoo ay ka yartahay 170 kursi ee loo baahnaa si uu helo aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka taasi oo Mr Trudeau ku raadinayay ololihii doorashada xisbiga Conservative-ka ayaa ku adkaystay maqaamkooda mucaaradnimo ee ugu weyn dalkaasi waxaana la filayaa inay ku guuleystaan ilaa 122 kursi weli waxaa jira codad aan la tirin laakiin waxa aan caawa aragnay waa malaayiin reer Kanada ah oo doortay qorshe horumarineed ayuu yidhi Mr Trudeau oo la hadlay taageerayaashiisa subaxdii hore ee Talaadada waxaa doorateen dawlad idiin dagaalami doonta oo idiin fidin doonta adeegii dawladnimo ayuu yidhi natiijooyinka la saadaaliyay ayaa waxay muujinayaan baarlamaan si aad ah ula mid ah kii la doortay 2 sano ka hor sanadkii 2019 ololihii doorashada degdega ahaa ee waqtigooda laga soo hormariyay ayaa waxa ay dadweynaha reer Kanada u dareeriyeen goobaha codbixinta markii labaad muddo 2 sano gudahooda taasi oo uu ra'iisul wasaaraha Kanada doonayay inuu helo aqlabiyadda ugu badan arintani ayaa Mr Trudeau ku qasbaysa inuu isbahaysi la sameeyo mid ka mid ah xisbiyada kale